tale wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland maanta waxa uu ka mid yahay ardayda ka badan 800 ee ka qalin jabinaysa jaamacadda New Generation ee bal hada wasiir waxaad ka warantaa ee shucuurtaada iyo sidaad u aragto maanta inaad ka mid noqotay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda New Generation بسم الله الرحمن الرحيم هو عبد الحكيم سعيد مستعله وحكمت هي ارديده كقلن جيمين سمات جامعه دا نيو جنريشن كليه دا عف علوم تعافمات كشهاده لباد هيلث سيرفيس مانجمنت وحلهي هي همبليو همبليو وحن رنتي وهمبلينا يا دما ارديده ما تقلن جيمينيسا اي سو دداشاي وقتيغود انو سو هوراي انو ودا دماينو فرصتنا كودا فايديسنو وميد ادي اد مهم انو ودا اه وحي كلو شرف انو تاي قران كسمالان غودهان in dadka iyagoo shaqeysanaya mushaqadoodina wata aqoontoodina ay sii kordhiso oo maalinba nimo jaamacad ka qalin jabinayo ama aqoon iska kordhisan karo waa fursad aad muhiim ah waxaan u maleynayaa madaxda maamulka iyo macallimiinta jaamacadda New Generation oo runtii dadaal aad geliyay in fursadan ay siiyaan dhalinyaradana aad ku qiimaha badan leh iyo mas'uuliyiinta qarankaba si ay waqtigoodana ilaashadaan waxaan leeyahay hambalyo hambalyo waxa weeye waa tacab soo kordhay qaranka Soomaaliland Cali Buu kale oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadii kala dambeeyay jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo soo qabtay xil wasiirnimo ee gudoomiyaha hay'adeed ee commissionka doorashooyinka qaranka Soomaaliland gudoomiye ku xigeen ka soo noqday ee maanta wuxuu ka qalin jabinayaa jaamacadda New Generation Bismillaahir Rahmaanir Rahiim alxamdulillaah wa kafa salaatu salaamu ala rasuulillaah runtii waan salaamayaa saxaafadda oo Bulsho TV waa kulliyadda waxaan Cali Maxamed Cabdalle Cali B kolo waxaan ka qalin jabinayaa kulliyadda international law master degree jaamacadda New Generation oo maanta 3/9/2002 ga ay badge 10-aad ka qalin jabinayaan marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh سبحانه وتعالى aan dhamaan ugu mahadnaqayna waqtigana soo gaarsiyay Ahmed Saki Taahir Hassan waa wariyaha warbaahinta qaranka Soomaaliland u qaabilsan madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina ka soo warrama arrimaha madaxtooyada ee maantana waxa uu ka mid yahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda New Generation ee balada Ahmed Saki adiga ku bilaabay magacaaga iyo kulliyadda aad ka qalin jabisay ee balada waxaan ka mid ahay maanta ardaydaas oo qalin jabinaysa in waxaan ka qalin jabinayaa kulliyadda xiriirka caalamiga ah gaar ahaan qaybta masterta in maanta ka qalin jabinayaa sharaf bay tahay aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan mar kale aan qaato shahaadadeedii labaad ee masterta waxa kale oo aan jecelahay inaan maanta halkan uga hambalyo guud ahaanba maamulka jaamacadda New Generation shaqaalaha macallimiinta muddada dheer ardaydaasi ku soo tabacay waxaan marka saddexaad jecelahay halkan inaan ugu hambalyo guud ahaanba ardayda sanadka 2022 ka qalin jabinaysa jaamacadda New Generation faraciideeda kala duwan iyo kulliyadeeda kala duwan Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen waagaasimo ku xigeenka telefishinka Universal ee Soomaaliland waxaan maanta ka mid yahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda New Generation Maxamed Deeq aad baa idin salaamayaa idiga iyo Bulsho TV waxaan maanta aad baan u faraxsanahay 3/9 oo maanta maalintii qalin jabinta muddo 3 sano ah oo aan soo waday hayaanka waxbarashada degreega koobaad oo aan qaatay xiriirka caalamiga iyo siyaasadda ama international relations aan global study aad iyo aad baan u faraxsanahay waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa labadeeda waalid waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda New Generation magacaygu waa Sakariye Maxamuud Shirwac ahna garsoore maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex waxaa ii nasiib ah oo ii nasiib badan ah inaan maanta ka mid noqdo ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda New Generation qaybta international law anigoo magacaygu yahay garyaqaan madar xasan aadan kana mid ah ururka qaranada Soomaaliland SOLA waxaan ma oo kana qalin jabinay maanta jaamacadda heerka labaad ee master degree ga jaamacadda New Generation University waxaan dhamaan hagan hambalyo ugu diray aadada maanta aan ku qalin jabinay dufcadii 10-aad 2022 oo leeyahay hambalyo ilaahay dadaalkii badnaa iyo juhdigii badnaa iyo cilmiga iyo baranay ilaahay kuwii dalkooga diintooda dadkooda ku anfacay naga dhigo anigu magacaygu waa Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda New Generation gaar ahaan qaybta master programka waxaan si gaar ah hambalyo gaar ah ugu dirayaa
maamulka jaamacadda, macallimiinta, ardayda guud ahaan ka qalin jabinaysa oo aad u fara badan. Waxaan si gaar ah u hambalyeynay kalaaskaygii ama fakalkii aan ka ugada qalin jabinay ardayda iskuulaaska aan ahayn. Sii Ciise jaamacad waxay ka mid tahay howlwadanada ka howlgala telefishinka qaranka Somaliland, maantana waxay ka qalin jabinaysaa jaamacadda New Generation ee Baladaar. Walaalkay aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Sii Ciise, waxaan ka mid ah warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka qalin jabiyay maanta ka mid ah 800 iyo abaf arday oo maanta ka qalin jabinaya jaamacadda New Generation. Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu faraxsanahay maantana ardayda ka mid noqdo. Waxaan ka qalin jabiyay haddii aan ku raaciyo kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah muddo 3 sano baan soo waday. Ugu horan ilaahay baa mahadlo maanta soo gaarsiiyey. Marka xigta faamiligaygan dhammaantood mahadnaqeelay. Jaamacadda New Generation University ayaa maanta waxa ka qalin jabinaya arday kala duwan oo kala bartay culim kala duwan oo ay jaamacadda New Generation bixiso. Sakariye Xasan Cabdillaahi waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ardayda ah ee maanta ka qalin jabinaya jaamacadda New Generation. Sakariye wuu ka duwan yahay ardayda kale ee qalin jabinaysa. Wuxuu ku soo labistay dareeskiisa ciidanka qaranka Soomaaliland uu ka mid yahay. Raxmaan Raxiim, magacaygu waxa weeye Sakariye Xasan Cabdillaahi, waxaana ka tirsanahay ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidanka militariga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan qalin jabiyo anigoo dareeskayga xidhan. Waxaa mudnaanta iyo sharaf saala horta waa dareeska oo ii suurtageliyay anigoo ciidan ah inaan haddana jaamacadda ka qalin jabiyo. Waana dhamal digrii baan ahay. Tii hore waxaan ka qalin jabiyey Public Administration, haddana waxaan ka qalin jabinayaa Human Resource Management. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan ciidanka qaranka. Taliyahaygoo si gaar ah u salaamayo gaashaanla sare Maxamuud Axmed Sardheeye Guutaale, kaasoo ah marna taliyahayga marna hormo dalkayga, oo ah ima suurtageliyay inaan maanta heerka labaad ee jaamacadda aan ka gaadhay inaan ka qalin jabiyo isaga la'aantii aanan ka qalin jabiyeen. Cabdinaasir Maxamuud Cumar waa gaashaan la dhexo oo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland. Isaga iyo wiilkiisu maanta waxay ka wada qalin jabinayaan jaamacadda New Generation. Horta idinka aad iyo aad baan isalaamayaa. Waxa kaloo aad iyo aad sabab fursadeen uga faa'iidaysanayaa jaamacadda New Generation iyo ciidamada qaranka iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliland. Farxaddayda iyo dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ahay sarkaal gaashaana dhexe Cabdinaasir Maxamuud Cumar oo ka tirsan taliska guud ee ciidanka qaranka. Aniga yeenankaygiiba maanta ka wada qalin jabinan oo na arkaysaan oday baan ahay, awow baan ahay, caruur fara badan baan dhalay, 4 dumar aan leeyahay, 4 dumar ha way joogan iyaguna xafladda ka soo qayb galeen. Marka waxaan leeyahay war dadku waxa bartaan, waxaan aad iyo aad u salaamayaa jaamacadda New Generation oo iyaduna aad u soo gacan qabatay oo gacan weyn iga geysatay oo muxuu ahaa ciidamada kala duwan, ciidanka booliiska, ciidanka qaranka iyo ciidamada kala duwan iyo shaqaalaha dowladda dhammaan aad u soo gacan qabatay si ay wax u baran lahaayeen. Aad baan u faraxsanahay in aabaha Ilaahay nagu sameeyay maalinka ugu dambeysay wada qalin jabinno. Muddo 3 sano baan iskuulaas ahayn, oo kuliyadda lagu wada dhigan. Wallaahi waa dhiirigelin bayt iyo farxad. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, magacaygu waa Cabdikariin Cabdirashiid Faarax. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabisay jaamacadda New Generation campuskeeda magaalada Barco. Waxaan kuliyadeedana waxa weeye waa social worker. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan soo gaadhay heerkan oo ah kaygii labaad. Maanta waan ku faraxsanahay dhammaan ardayda jaamacadda ka qalin jabinaysa iyo macallimiinta iyo maamulkaba, waxaan u dirayaa hambalyo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, magacaygu Farax Kiise Xaaji Diiriye, kuliyaddan ka baxaya waa social work. Dareenkaygu aad buu farxad badan yahay sababtoo ah waxaan baranayaa culuunta sida dadka loola shaqeeyo. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa waalidiinta iyo jaamacadda New Generation. Magacaygu waa Maal Cabdi Xuseen, waxaan ka tirsanahay jaamacadda New Generation campuskeeda Burco. Dareenkayga maanta lama isku koobi karo. Fakalkan ka qalin jabinaya waa social work. Anigoo markii horena bulshadayda ugu adeegayay, iminkanaan sii xoojin doono. Dareenkaygana lama soo koobi karo maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fawziye Kiise Xaaji Diiriye Shide. Waxaan ka qalin jabiyay jaamacadda New Generation fikirka tageeda iyo social worker. Waxaan halka si gaar uga mahadnaqaya waalidka Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyay maalinta aad ka quruxda badan leh. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.
سلام عليكم سلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalbay internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahabshiil ee aad lacag ka direyso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo ku sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl